shirkan oo ahaa mid looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa waxyaabaha laga dhaliyo korontada ayaa waxaa soo qaban qaabiyay dawladda Ingiriiska waxaana lagu martiqaaday wasiirada tamarta ee wadamada Afrika. Shirkan ayaa dawladda Soomaaliya waxaa uga soo qayb galay wafdi uu hoggaaminayay siyaasiyaha xilka wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha ahna wasiir ku xigeenka wasaaradda mudane Cismaan Libaax Ibrahim. Waxaa sidoo kale shirkan ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada tamarta ee wadamada Afrika iyo hay'adaha caalamka ee ku shaqada leh horumarinta korontada, madax ka socotay qaramada midoobay iyo safiiro. Ugu dambeyntii, siyaasiyaha xilka wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha ahna wasiir ku xigeenka wasaaradda mudane Cismaan Libaax Ibrahim waxaa uuna nooga warbixiyay sidii uu u dhacay shirkan iyo waxyaabihii ka soo baxay. Shirkan wuxuu ku saabsanaa laba maalinta bisha lixda iyo toddobada ayuu ahaa. Mar waxaan la kulay wasaaradda arrimaha dibadda qaybteeda Afrika maalinta koowaad, maalinta labaadna shirki weynaa oo energiga ayaa furmaayay. Marka shir aad muhiim u ah ayuu ahaa runtii, waana loo baahnaa, annagana waqti ayaan gelinay, waayo waxa waaye waad ogtahay xaaladda dalkeen uu ku sugan yahay dhinaca korontada. Waxaan la kulanay dad warshadley ah, kambaniyaal kale oo maaragtay korontada raqiiska sameeya, kuwaas oo dhan waa la kulanay runtii, aad iyo aad ayaan uga faa'iidnay. Waxaana shirar gooni-gooni ah la yeelanay annagoo ah wasiirada Afrika shirkadaha korontada maalgeliya, ayaan shirar gooni-gooni ah la yeelanay runtii. Shirarkaasi gooni-gooni wuxuu ahaa mid aad u faa'iido badan ayuu ahaa. Dowlad kasta waxay ka warbixinaysay xaaladda markaasi dalkeeda uu ku sugan yahay, wasiirkaas wuxuu ka warbixinayay xaaladda markaasi dalkiisi uu ku sugan yahay dhinaca korontada. Runtii aad iyo aad ayuu ahaa arrinta, oo shirarka gooni-goonina wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan ayuu ahaa. Annaga gooni ahaan dowladdeena Soomaali ahaan, ani waxaan la kulmay wasiirada dowladda Masar iyo Ethiopia iyo Gambia iyo wasiirada Afrika Ingiriiska iyo wasiirka iyo shirkadeelka, dhammaantoodi waa la kulmay. Shirkan caalamiga annaga oo aniga oo ka socda wasaaradda tamarta ee khayraadka biyaha ayaan ka soo qayb galnay runtii. Waxaana shirkan muhiimaddiisa horan aan horey idinkugu sheegay waxay ahayd sidii maaragtay korontada loo horumarin lahaa, koronto casri ah oo tayo leh oo jaban si loo helo. Runtii aad iyo aad ayaan uga faa'iidnay, meel fiicanna waan uga soo qayb galnay. Shirkan wuxuu ahaa waxaan ka helnay waxyaabo badan oo runtii muhiim inoogu ah dalkeeni. Waxaana ka qaybgalkiisii waxaa muhiim noogu ahaa inaan Ingiriiska nimaano oo shirkan aan u nimaano waxaa nagu caawiyey oo garab nagu siiyey oo dowladda Ingiriiska. Runtii aad aan ugu mahadcelinay. Marka noqodkeeni waxaan la noqonaynaa annagoo faa'iido u siinna dalkeeni oo dhinaca korontada. Yuusuf Garabay, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.